ninka ugu ildeerba aqleenaya in wax laga qaban karo waxa ay maqlaysaan dhufaysidan ka muuqda gadaasheeda waa barta koowaad ee laga ilaaliyo garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport maqaayadda caawa lala beegsaday qaraxa waa magaceedu waxa lagu magacaabaa Gelato Dovino waa maqaayad ay joogteeyaan saraakiil ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo dad badan oo shacab ah ruux isku soo xiray bam ama walxaha qarxa ayaa si toos ah u bartilmaameedsaday dad fadhiyay maqaayadda gudaheeda iyo banaankeeda waxa wax looga qaban karaa wax yar baan idin sheegay waa sahal $1 milyan oo dollar bishii meel loo dhigo qofkii soo sheegay baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo haddii uu rabo dibadda loo diro dawladahaasi lacag ku bixiya inay nala galaan qofkii information ka keeno oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin inaan u facilitate garayno waxyaabaha ay qarxiyeen hadday yihiin hoteello hadday yihiin guryo inaan dhisno annaga ka mas'uula annaga ilaalin weyn nabadgelyada dadka ku dhinta inaan magdhow siino walaal haruusa wax kale ma in asaga future-kiisa oo ka xisaabtamo anina future-ka ka xisaabtamo waxbarashadiisana ku dhiirigelinayo oo sababta hal hooyo labadan fiirsanaysa wax kale oo ilmaha hooyo wiil kale igu weyneed midaan la hadaan hooyada la wiil oo hartis insha Allah bro hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhintay ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno waxaan ku raahdaa dhaqaalihii ay waalidku ka heli jireen jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waa qayb ka mid ah caburin oo cawanaya oo siyaasiyiinta ahayn oo muwaadiniinta in sidaa loo dhibaateeyo oo dhulka lagu socdo cirka laguma socdo dhulkiina waa loo diiday dawladdu dadkan maxay ugu tala gashay waxaan codsanaynaa annagoo cabashan ku egnahay ma dhaafsiisnin wasaaraddii gaadiidka aaway madaxweynihii aawa dalka shacabka aawa xildhibaanadii iyo wasiiradii waar xaggee dadkan maxaa laga damcay kala wareeg baa lagu jiraa 7 maalmood liif garaac baa lagu jiraa war dadkan dhibaatada nuucani maxay ku qabsatay miyayna dad islaam ahayn miyayna dad dalka u shaqeeya ahayn miyayna dad dalka u dhasha ahayn wax loogu jirdilayo oo wadada loogu diiday oo 7 maalmood ay 2 kiiloomitir ugu taagan yihiin war haddaan doorataan haddaan magaalada naba keeni waayo baabuurtii waa weynay yaan gadaal ka gelin subxaanaka yaa cadiin bal waxa soo socda dib la xiraayo ma jiraan markaan shabaab ka adkaano markaasaan baabuur ku raaxaysanayno laakiin isma keeni karto adoo dagaal ku jira subxaanaka yaa cadiin dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkan u baahan